soo dhawaada khiyaarta nala socotay dalkiinba meel kasta oo aad joogtaan waa 14 Oktoobar sanadka waa 2025 waa salaaso meel kasta oo aad joogtaan waxaan idin leenahay soo dhawaada qodobadaan idin kugu haya tabintan waxa kamid ah madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in sidii uu dhameeyo colaadda ka taagnayd magaalada Gaza uu markan diyaar u yahay inuu gacanta isku saaro Israel iyo waliba dawladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iran xilli dunida ay si weyn u hadal hayso halka ay ku dambeyn doonto colaadda labada dhinac maadaama ay si weyn isku haystaan haddaba hadalkaas uu ka dhax sheegay aqalka baarlamaanka Israel ee kaniisad loo yaqaan markii uu khudbada jeedinayay ayay khubaradu ka bixinayaan falanqeyn kala duwan sidee loo arkayaa arrintaasi barnaamijka ayaan idin kula wadaagi doonaa isla wararka Trump haddii aan sii eego waxa uu leeyahay xalka gaaris dhammaystiran oo magaalada Gaza ku saabsan iyo dib u dhiskeedaba waxa laga maarmaana in kooxda Hamas laga dhigo hubka ay gacanta ku hayaan mid kaliya nabad ballaaran lagu heli karo ayuu u sheegay wariyaasha tani waxay ka dhigan tahay Trump in wali walaac uu ka muujinayo heshiiskii damaanad qaadka uu bixiyay ee dhinaca Israel suuragal ma tahay in mar kale dagaaladu ay dib u soo laaban karaan sidee arrintan loo faaqadaya barnaamijka ayaad ku ogaan doontaan sirdoonka wadanka Ingiriiskana waxa ay ka digeen in la basaasayo siyaasiyiin u dhashay wadankooda iyo kuwa kale oo reer Yurub ah isla markaana qorshahaasi ay ka shaqeynayaan dawladda waaweyn waxay doonayaan inay aamusiyaan ifka dimuqraadiyadda iyo nacawda xorriyadda siyaasiyiinteenu waa in ay digtoonaadaan ayaa la leeyahay haddaba waa kuwe dawladaha walaaca laga muujinayo barnaamijka ayaan ku eegayaa qodobadaasi akhyaartayna la socotay dalkiinba meel kasta oo aad joogtaan soo dhawaada dalka Iran waxa ay wajahayaan godoomin una qabatayna siyaasadeed cadaadisyo dheeraada iyo waliba mararka qaar haddii ay suuragal tahay in Israel ay ku adyadooto oo warra ay la kulanto hasaatee markan madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa khudbadii uu shalay ka jeediyay aqalka kaniisad ee baarlamaanka Israel waxa laga soo dhax saaray qodobo waaweyn oo xasaasi ah iyo Trump inuu leeyahay waxaan xitaa diyaar u nahay inaan heshiisiyo Israel iyo Iran warbixintan oo noqotay mid la yaab leh oo haatan warbaahinta adduunka ay si weyn u faaqidayaan telefishinka Al-Arabiya ee laga leeyahay Sacuudiga ayaa waxa uu leeyahay intii uu socday booqashadii gaabnayd ee madaxweyne Donald Trump uu shalay ku tagay Israel gaar ahaan khudbadii uu ka jeediyay baarlamaanka nidaamkaasi ee kaniisad loo yaqaano ayaa Iran waxa uu ku tilmaamay maqana jooge iyadoo ay si joogto ah loogu xusay hadallada madaxda Mareykanka iyo Israel Trump ayaa sheegay in Mareykanka uu u fidinayo gacan saaxiibtinimo iyo wada shaqayn xitaa Iran isagoo intaa ku daray in gacantaasi ay mar walba furan tahay isla markaana uu rumaysan yahay heshiis nabadeed oo laga gaaro Iranna ay qayb ka noqoto ay noqon lahaa mid cajiib ah oo caalamku uu bogaadin lahaa madaxweynuhu waxa uu ugu baaqay madaxweynayaasha Tehran ama dhigiisa wadanka Iran in uu joojiyaan hanjabaadaha ay diriskooda u dirayaan ayna ka waantoobaan buu yiri tacadiyada had iyo jeer ay ku dhaqaaqayaan ee ku saabsan weerarada iyo waliba inay duqeymo samayn doonaan haddii ay wax kasta dhacaan waxa sidoo kale uu Trump sheegay isagoo shaaciye baa leeyahay in Mareykanka uu si buuxda u burburiyo xarumaha nuclear-ka ee Natanz, Fordo iyo Isfahan isagoo weerarkaasi ugu magac daray habeenkii dheeraa ama maalin dhexdeed habeenkii dubaha ee maalinta dhexdeeda laga fikray kuna tilmaamay hawl qurux badan wuxuu intaa ku daray in cilmi baariyaal badan oo Iran ah lagu dilay howlgalkaasi Trump mar waxa uu ku baaqayaa nabad marna waxa uu ku faanayaa weerarkii Iran ku qaaday isagoo xusay dhacdo hore Trump waxa uu sheegay in markii Israel ay heshay dukumeentiyo sir ah ee barnaamijka nuclear-ka Iran 7 sano ka hor uu isagu joogay aqalka cad waxana uu tilmaamay in dukumeentiyadaasi si wanaagsan loo adeegsaday waxaan jeclaan lahaa in nabad laga sameeyo arrinta Iran ma aha in ay daaleen ma rabaan in ay dib ugu noqdaan buurahoodii
ay ku qarsoonaayeen ayuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyay Trump. hogaamiyaha baarlamanka ee Israel ayaa Trump waxa uu ku tilmaamay inuu yahay nin cajiib ah marka la fiiriyo hadalkiisa. Trump waa caruushkii wajiga cusub ayuu yiri, isagoo tilmaamay in ay haatan muhiim tahay sida ay wax u soconayaan iyo waliba colaadda laga soo gabagabeynayo gobolka Bariga Dhexe. sirdoonka waddanka Ingiriiska ayaa walaac ka muujinaya dowlado waaweyn oo caalamka ah kuwaasi oo basaasaya siyaasiyiinta waddanka Ingiriiska. war soo baxay oo ay soo saareen hay'adda MI5 ee Mareykanku waxay leedahay dowladaha Ruushka iyo Shiinaha iyo waliba dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iran ayaa daba socda qaar ka mid ah siyaasiyiinteena, xildhibaano iyo shaqaale si ay u qaarijiyaan. waxa ay doonayaan inay dumiyaan ifka dimuqraadiyadda iyo xorriyadda waxa uu yiri adduunka, taas oo aan la aqbali karin. warbixintan oo ay qortay wakaaladda wararka AP iyo waliba telefishinka Sacuudiga laga leeyahay ee Al Arabiya waxa uu leeyahay hay'adda sirdoonka gudaha ee Britain MI5 loo yaqaano ayaa isniintii soo saartay digniin dadweyne oo dhif ah, taas oo ay ku wargelisay xubnaha baarlamanka inay shaqaalahooda ay bartilmaameedyo suuragal la kulmi karaan iyagoo beegsanaya basaasiin ka socda Shiinaha, Ruushka iyo Iran, kuwaasi oo lagu eedeeyay in ay doonayaan in ay weeqaan dimuqraadiyadda dalka Britain. digniintan ayaa timid toddobaad kadib markii dacwo lagu eedeeyay laba nin oo British ah oo lagu tuhunsanaa in ay u basaasayeen Shiinaha waddankooda laga noqday kadib markii xeer ilaaliyaashu ay sheegeen in dowladahaasi aanay keenin caddayn ku filan oo muujinaysa in Shiinahu uu halis ku yahay ammaanka qaranka waddankaasi. sirdoonka MI5 ayaa ku booriyay siyaasiyiinta in ay feejignaadaan isdhexgalka shakhsiyaadka laga shakin karo ay ka feejignaadaan, kuwaasi oo lagu sheegay inay isticmaalayaan xeelado kala duwan. hanjabaado iyo handadaado ayaa socda, blackmailing loo adeegsan karo ayay yiraahdeen. weerar dhinaca internetka ah ayaa la qaadi karaa. saamaynta xiriirro muddo dheer jira oo dumarka lala sameeyo ayay suuragal tahay in arrimahan ay wax ka dhashaan iyo bixinta dhaqaale ay ku sameeyaan go'aamadooda siyaasiga ah. sida uu sheegaya agaasimaha guud ee hay'adda MI5 ee Britain waxa uu leeyahay marka dalal shisheeye ay xadaan xog muhiim ah oo Britain ay leedahay ama ay farageliyaan howlaha dimuqraadiyadeena waxay dhaawacayaan amnigeena iyo madax banaanideena muddo dheer, ayuu ku yiri agaasimaha hay'adda sirdoonku. waxa uu ku booriyay xildhibaanada inay feejignaadaan xiriirka bulshada laga shakin karo iyo codsiyo badan oo kulamo gaar ah loo weydiiso iyo dad muujinaya baa layiri inay ammaan iyo tixgelin xad dhaaf ah bixinayaan oo waxa laga shakin karo, ayuu yiri. ninkan hay'addaasi hogaamiya waxa uu sidoo kale leeyahay qof kasta oo akhriya digniintan waa qof danaynaya dimuqraadiyadda Britain, qaado tallaabo hadda si aad u ilaaliso adiga, dalkaada iyo waliba qarankeenaba. kiis hore oo kan la mid ah ayaa jiray bishii Janaayo 2022. MI5 waxay soo saartay warbixin ku saabsan qareenad lagu magacaabi jiray Christian Lee, iyadoo lagu eedeeyay inay ku lug lahayd faragelin siyaasadeed oo ay wakiil uga ahayd xisbiga Shuuciga ah ee talada haya ee waddanka Shiinaha. waxaa la sheegay in ay fududeysay tabarucaad dhaqaale oo ay siisay xildhibaan British ah iyadoo matalaysay muwaadin Shiineys iyo waliba Hong Kong ka soconayay. dacwadda Lee lagu doonayay in ay magaceeda ku nadiifiso ayaa markii dambe lagu guuldaraystay in dowladdaasi Ingiriisku ay si weyn arrintaasi u sii wadaan. ugu dambeyntiina madaxweynaha waddanka Mareykanka ayaa war ka soo saaray arrinta la xiriira dib u dhiska magaalada go'doonsanayd muddada dheer ee Gaza. waxa uu leeyahay magaaladaasi inay nabad noqoto waxaa ka horeeya in hubka laga dhigo Falastiiniyiinta. dib u dhiska magaalada go'doonsanay Gaza waxay u baahan tahay in hubka laga dhigo iyo ciidamadana laga saaro oo kuwa nabad ilaalin la geeyo Falastiiniyiintu ay leeyihiin.
shirka Sharm el-Sheikh oo ay ka qayb galeen hogaamiyaal ka kala socda in ka badan 20 dal iyo xogayaha guud ee qaramada midoobay ayuu tallaabadaasi ka sheegay. madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa isniintii shalay ahayd ku dhawaaqay intii uu socday wadahadalka shirka nabadda ee Sharm el-Sheikh in dagaalka Gaza uu si rasmi ah u dhamaaday. Trump waxa uu saxiixay dukumeentiyo wada jir ah isaga iyo madaxda dalalka Masar, Turkiga iyo Qatar si loo dhameeyo dagaalka muddada dheer halkaasi ka jiray. madaxweynaha ayaa sheegay in dagaalkaasi nabadiisa si loo gaaro ay markasta muhiim tahay in heshiiskaasi ay dhammaystiraan dhinacyada ee ka qayb galaya ee muhiimka tahay inay fuliyaan. dib u dhiska magaaladaasi kaliya uma baahna dhaqaale ee waxay u baahan tahay in Xamaas hubka laga qaado isla markaana si wada jir loo maamulo magaaladaasi oo ay ka fogaadaan dagaalyahanadooda iyo hogaamiyaashoodana ka saaraan magaalada ayuu Trump u sheegay madaxdii halkaasi joogtay. xaqaartana la socotay intaas ayaan ku gabagabeynayaa barnaamijkan waa barhawdile nabadgelyo.